نوصل دوينها يا براس عفا قولك مستر معلمو ودقوية قدر لغتك هيا بانتا سيدا نلوش يغي وحاليا يا براس عفا قدر يسودو هادا عفا حسن هاي تا سيدا عدوش قاين ودر در تلي ودور في قدو تلقو بقنا عد مدوية أقصى أحمرتين من عبد الرئيسان ما مرح سعودستان قبل اسكمال وسعودة واسكهادة في أحكى سعودستان أدريك إيو تليها حسلين تليها قبلنا عاقي كلاو عادبا نقوبها مليئنا يا لما أن قبل كان أبو حاملاي كبر يحيا قبل اسكهادة وإسراعة ووضا شقية وما ممكسي شعب كسو اسكهادة يهدين النقضة دقوان الدولو وحدي كلا وهاي اللي قبل كاسوف تو مركز تو حالو قبطا شرطة هرمك يا نوديتا يا نود جديدة يسوي نوديتا ما راح نلاقي لك عارف يوم في عينه عارف كيف كيسان سيد اللو تاعي هي يوم لو كلا هرين أو ما تاعي يسوي نوديتا هي عارف لا بتدوري هو اللي قبل كلا يسوي نوديتا هي هذا ده قبل ما هو متى كلا وحان طبعا انت سلطان اللي قلت بقينا عن واحد يبقى بقى يدستو نوعا ما مناسبة ده مدرة كدومي مدة ستين سنة يا حاجر مامول بولد اللي يرى دلتو بلاد ما كإنسان لا شيء قال مو هي ولي شعب كي غير دلتو بلاد وصلت حلاك قبل قبل شيء منافحات يسي يا مامول يسي يا عدالة يسي يا شغيت يسي يا مليت غير مليت غير بلادنا أنا ريت بلاد هي. سيدا على هذا أشر غاينا يسوع وحاول حاول يقال هذيك يطلي حاصل أنت يعني ده بدينا يا تمام على شعب كا أنا أفك شعب كا الله تمام شعب كا ريت كده سيدا جب بلاد رسول الله سيلا جب بلاد شهادة لله سبحانه وتعالى جب بلاد العروسية أي أو لش غيسا ما مقبول ده ده كلا يفدرالك يدولا تفدرالك لش غيسا لو إلي لها هنا عندكوا هرقعة ده deegaan la hadda aan joogno ilaahay wali nabo soo gaarsan ilaahay waxa baray inta kale inuu ka saaro anagana uu soo gaarsiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin gudoomiye soo dhawow hanbal iyo hanbal iyo hanbal oo baan seen yahay xildhibaan hore oo la dantii si uu u soo gaarsiiyo waxaan hadda ku soo dhawaynaynaa gudoomiye hore مرنا سومري بدون خيال كتب مدى مرنا هاب دنيا هاب مدى آدم برا علي بسرو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم نمام وعن سلام يا ملاحظة عصر برسات برجامعة يدعون كيسا والدنيا دمالا هي مام كيسا لما أرفض البرشرة وياشا تعانكا علم الدين كان غيرا لما والسلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته والدنيا سورة الوالو والدنيا حسون علمو ولكن يسان يقصي حديث والدنيا صحيح بأقامة يحول البروحة هل هو ودنيا عسل إلى تنصر كل الجبل مع الجو عسل ويس عسل ويس هم بيو هم بيو هم بيو ودنيا ويس ولا لا بحي استقبل ويس ولا لا بحي ودنيا فيهم ولا لا بحي وعارف عن هجان في عن الله وطن وبشر هجان في عفو جنس ودنيا عارفنا إن لو ميدا قولنا الكلام سوماليا أما شو بلين إن لغوة دلتا ودوناك سميسا انتا زنقا عطان اينا وحن قاربنا أمام الوناسا
waxaan leenahay maamulka degmada iyo maamulka gobolka iyo maamulada kulamada degmada hadii alla ku reeraa muqaabadii waxaana way kulmeen way tageen adinkaa maanta jooga horseed wanaagsan shaqo wanaagsan gobolka degmada mideysaan waa qabyada laga bixiyo dowlad baan haysanaa gobolka degmada waa kaaxaday weli wadooyinkiisa la furo halmaalin loo socda geed hore geeda ugu dhaca meelmaro yaan doonaynaa horseedkaas inaad keenta waa koo shaqaynaa badaway bulshada dalka iyo maanta gobolka dhammaan waa koo shaqaynaa diyaar baan kunahay eetada waxaan leeyahay maanta gobolka degmada waxaa la wadayaa xafladaas bansaaka cusub loo sameynaa annaga waxaan si wadanay wadnaa xafiyaa halkaa loo fadiyaa wadada jamiya degmooyinka maqaan dhammaan dadweynaha sharaf kale ka soo qabgalay iyo madaxdaba kulley waxaan u dareemay xafladdaan inay tahay xaflad soo dhaweyn oo amaa lagu caleemasaaray ama lagu soo dhaweyn gudoomiyaha gobolku weligii hore loogu hayay oo gudoomiyaha ku ana sida suma ahaa oo xilfi gudoomiyaha weyn waa ninkaa hadii hadda haddana naay ka timidku ama tubalaan haddaan tubalaan hadda habaysan mahayne tubalaanta awalba ka tirsanaa iyo dowladda dhaha federaalka ahaa mid hadii awoodigooda la siina ismaan macalimow awilka nega waa soo dhaweynaynaa horena waa unaqaannaa waxaan leenahaa soo dhawo welcome kusoo dhawo shaqadigo waxaan markaa casaynaa adiga iyo ula shaqeynayo maamulka ilaa reerka iyo in aad midaysaan dadka shacabka haayo reerka gaar ahaan shacabku waa midaysan yaa reerkae wixii maamul ahoo maamulada gobolka hadda la habeeyeynaa ay ayagu waa midaysan yihiine dadkii ciidamada ahaa oo qalabka siday oo kala jabay oo qaar cadownahay inay ku jiraan dalshii shariico xuduud ay ku jiraan qaabka ay ku imaan lahaayeen dadkooda qomid noqon lahaayeen waan codsanaynaa in arrinka asaga loo hawlgalo idinkoo kaashanahayo dowladda dhexee federaalka iyo cid kasta oo samadoonka arrintaas iyada inay si nabadgelyaha kusoo dhamaato maxaa yeelay in dadka iyaga dagaal ka dhexdhaco oo degmooyinkeenagii ay weer maac ku imaado oo qaar la yidhaahdo shishaadi ay kasoo duulahayaan qaar la yidhaahdo dadkii difaacayaan wuxuna isla dadka yihiin
arrintu waxaa weeyaan annaga dhibaato aan faa'iido noogu sugnayn wey taas markaa ilaahay waxaan ka baryaynaa in fogaanaga farxad allah isu mariyo maamulkeenna ciidankeenna iyo shacabkeenna dhammaanteenba dad midaysan dadkooda iyo deegaankooda ku kalsoon inaan daboolnaga ilaahay ka baryaynaa runtii waxaa weeyaan gobol ahaan anagoo hadii gobol baan nahay gobolka yaga gada la yihahda maa gobolka gobolada sin baan ku jirnaa anagu waxaa weeyaan waa isku filan nahay gobol ahaan gobol ahaan waa isku filan gobolla kale haddii waa isku darsanaa gobolladaas kale annagu cadaalad iyo awood qaybsi iyo nidaam baan hunaaya hadii la yidhaahdo anaa kegeybaa ku falinaya ku talinahay taasoo dee anaga nama qabato gobol isku fara badna gobol weyn baadna insha allahu waana la tashado soo dhawaana leenahay madaxdana u bacinaya waxaan leeyahay wa shaqadiina ku guulaysa allah adin ka dhigo shacabkuna wada shaqeyn wanaagsan intaas ayaan ku soo rabaya billahi tawfiq. mahadsan yahay sultan aadan maxamed qurun haddana waxaan ku soo rogaynaynaa nabadoon cabdi cabo cabdi cumar ku soo rogow meshi si ugeed ماشي سوق تقنع عدال درجة جي وعلى آله وصحبه وسلم أولاً وسود وين ما أصابك سكر يا الله وسود وين ما أرقى ومقر نور عهر الله وقضر أن تصبه وضف الدواب وحمس التولين يا دوينة وضف الله وحمس التولين يا أصابك يا دماغ نار شبه دلنا وحالة وانسيق بلان هاي madax fiican baa lanoo keenay haa lala shaqeeyo haa la soo dhawooyo sekar iyo laba halima soo dhawooyo intaas waa dardaar rasu jeginaa kuweynaha madaxda waxaa leeyahay barasaa ku shaqayn jar masaara kuleen ruuxa marku xeen qabto laba nuqa marka uu qallacaan marna waa waxaa la yidhahdaa shaqada lagu qabtay ma istaahilay dibaa loogu celiyo waxaa muuqato barsaar xooga waa dallaca waxaan si leeyahay saad ku dallacday aan kaa aragno shaqo badan baa ku qaaday dadka hamuun badan buu qabaa wuu goomooyay dibudhac badan buu qabaa gobol waxaan si leeyahay in xagga dawladu waa ka goomoontihi markaa fiirina idaacadaha iyo tifiinada markaa fiirino gobolka dawlad waa ka goweya gobolla kale waxaa ka degan madaxweyneyaalka waxaa ka degan ra-iisyaalka waxaa ka degan maxaa ku raacdaa ii sheega dawladda xibneeda kala duwan gobol kaagado waxaan isleeyahay dawladda xageen annaguna aada u taageernaa waa meesha dawladda lagu taageersaday haddana waxaan isleeyahay xagga dawladda saad u taageertaan wax ogaba aragtaan hamuun badan baa naaga iska qabnaa adinkaana wakiil looga ah gobolka ha loo qaydiyo dawladda waxaan isleenahay dadka wakiilka uga sida gobolada kale u horumareen oo wax looga qabto saasaa rabnaa mar kasta oo dawlada socdisa xaqiiqi dawlad kasta annagoo u ooma oo aad u jecel baynaga dhamaataa middaan waan soo gaaray haddana say ugu soo gaartay waxaan isleeyahay wax badan baa ka maqan barasaa adigii xibnaaga waa soo dhaweynaynaa si kaliya laaba waxaan rabaa shaqada baa ku taallo oo rab dawladdaas inaa wakeel mas-uuliyad cus waay mas-uuliyad waa allah kuu fududay wax badan baa ku yaalay dawladda waxaa la rabaa waxaan uga baahannahay oo ku taageerno inaad maxaa ku dhahda akeelo adigu kinaad ugu noqon dadku xuraa dugusiisiin dadku waa kaa xiray waxaa weeye degmadii mugdatalaan shaqada baa ku taallo sida lagugu hambalyeenahay oo lagugu soo dhaweeyey oo lagugu jecel yahay dadku waa ku fiirinaya inaad dawladda u qaybta kaa fiirinaya inaad dugusiisi ku samaysa kaa fiirinaya cadaalad bay kaa fiirinayaan ku soo dhawow waa kula shaqaynaynaa sikar iyo laaba waxaa rabnaa sidaan kugu kalsoonnahay waxqabadkeyga xag dawla iyo حق
قالي واحده هو انت عمرك قلت بدور بس طارق الطرق وحاطط سمينا وبس الطرق الطرق سمينا هم ما هو كان دكا هدول ودي يهرب ورب هنا هدول ودي وانا قول لي وحال مهمة إنه بتقللها وحال مهمة إنه بتقللها كان يشعر إلى مرة يقول طوال البرك هو عمره كله كل الناس قالوا ما كانوا إنه كانوا قيموا لا شكروا ما كانوا وحال مهمة يسير هو وعدوا كل دول صوماليا دا شكرا تعطيها وإلى لغاتي دول دا حولنا كعب ليس حولنا معرض حولنا مصاب يا رك يا هل انت هوية سلسية وعرب سنيا ريت بتوني هرك خدمة بارو سماعي حتى لو حبسوا دولين إلى نبضان على سلطان سنة كسروا سلطان سنة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلكاري. كتاب آية القرآن هي هذا اللي تعرف هو الكلمي. أنا هذا الكلمي بنفسه. عبوس الدولين هيا لما عبر برصة وبركة معلمه. دعم فرن قلب فرن البروسر ويني ناشا قول اكسان ومطوى لقاها بلي قبل قوة لقاها بلي وحن لعبي المالك والمغلي السيد والمقرب تانية هاشا قول اكسان سورد وو مرد وبسورد ويني واني قال لي هذا القصر العليم ورحمة الله وبركاته مركو الواحد الوحيد قدروا على فصل ويني ان شاء الله مرطان معمود مون ما يدبوا بهل ميل بلاص علي و ما كتور هناك بسم الله الرحمن الرحيم لما نظر يا مبوي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وركم يمدي سوالك هذا واحد من المالك لك والرجاء مامل يدوي مامل برصات بحسب نروح حسب واشقين هي واجوبي إن هذا اللي يجب لماها وأنا بغل كويلي تاينا أصبحت فريعة حسرية في الديوشي في البغة الأمان معمولة التكنوليكا أيضا وعارضة الواجب في دولة النمو ويقادة عينك صبحا هدو يتبوشيسيني هاي
هدو دقارة يهي هدو عافمال يهي هدو بيا يهي هدو لاني يهي ما عمل دولة بقروفة كنعينة كسابحة أنا كان وحانا وغرفة يا هدان تدوينينا هي دورة ونسيبونا هذه آية دورة ونسيبونا ركبة هرو شعري برسة أبكي قربني سعر جيسانينا وما تحفر يا أنا كان أقعم فوراً وذكرة وذشقية كالسورية إلى مصر دولة وكم يمدي فوانت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم لكم قوة السلام يا الدنيا عصر تقول الجدو اسمانه وحياته معلمه طريعة حسنينتا بخلق بوكا طريعة بسم تقبلك يا دمان ملحرة حياة بوك عن سلام يا كنتك دمنا الطورو وكوكي الدنيا طورو الموديكا المدونة لوين كان ناس كبير لوين كان دليلها تمام حمد الله سلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما تقرأ التهبس وعطينكو الدين ما تقرأ ناس الله عليه السارة يبدوني أسباع الدولكة وحفلتها فتحة هي دولكة دولكة الكدوء أي دول ولها ما تنسيب سيئي ونسوده إلنا وعن الله نبدوني أسوده دولك سيئوه انت سوسوده بدوني أحوال الله يا ربضك وقصة أحسن نتامع كان لايك حاجة عسيرة بدون يماس عن أنا خطوة وعمل حدودة ولحدودة للطوة وحاجة بدون قوات ومعرفنا في شركة مروح على مسارة المرية وبدونية بغو جهات السفر بدونية بدونية بغو السيد وسيد بطريقين بدأوينك نعلا من المان كيتو عن أبا هنا سطن بسنة وعنك عن حتى عن تبني واحد نعسي وين ونكتر الله كان يمثله عالم العالم المهدي الدولة كان تبنه مجال وطاعة أخرى وانك ليها وحام قبول بدار من عمد وقع السرعة إن أتحكي جهوز لسيه كان حسيسين موظف ريها لقوم بدا سبلة لغا بدهم يمكن كان حسيطة الضوء وقلت بسديك هو بيرلي حيني ما بيش السديلات أو ما بيش أبسكي وغيره فتلي بصلت ربنا وقال تحكي توبي سنة كان قول لي الانتباهي وبصلت يو سقف ربنا جاري مسارين وقومي ووحق ما تسوبة هي عمرها تاسينا وفي قلصة أقول لك الكلام وقوصة تيرين هي بدا بيصوب هو عمياء وصلاة عليكم ورحمة الله سنة هاي حكنا مع حسن دولي لنا العصر الحلو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن سلام هيا ذات الإسلام كأها دركس وحو الله أهالين دركس كتحكوفة يا ولكن بعد أنصر دواني من الدنيا والصف خلي ذات الإسلام سلام عليكم وحان كرا سلام من الله وحده إسلام ومشكلة ديوة ومعرفة ربما مشرشيني سبب ركبة مرأي وفق لمرأي الهاي الهر مناسبة عن كهل سوماليا يتقف كوفه الطور مدوك كتلة الوهلة أنا يفرق عن أمين سنة سوماليا وحدي
أو أنا حريص أو بيجي أو كسر جوا بس كده وصل جوا ولي ما هيلا
شعبك وفد وفكر وعد ومدري واطلع من ناسي واحد لكن حقي لو عرفينا يا حقي نعلم وانا ستوى حمد الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام يا رمان اللي هنا شرفت الدنيا مرحبا السلام يا رصفت السلام يا معمولك كم السلام يا سلام كبهد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام كبهد الآن برنا المهمة سوف أتكلم عنه وأنتم تبدأون بالرسول ورسول على الجيل هذا الموضوع وهذا الموضوع وبدنا فكرك إلى لك نشر ربنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته soo hay ee lugu soo daatay
dhibaatooyinka badan iyo marxalado badan iyo dhibaato badan aan soo marnay, wax badan aan sugaynay dowlad inaan helno, ilaahay aan ka baryaynay, ilaahay baa dowladdii noo keenay. Waqti yaroo kooban oo laba bilood iyo saddex bilood u dhexayso in dowladdii gobolka gada noogu timid, maantana waxaan ahay dad dowlad haysto oo nidaam haysto oo amni haysto oo rajo dowladeed oo wanaagsan hay. Farxad kale maanta waxay noo tahay guddoomiye haweenkii gobolka oo shaqo badan soo qabtay, oo shaqadii uu soo qabtay intii yare uu joogay shacabka oo dhan uu adkayo, aanu kuna ammaanayno inuu haddana maanta dalacay oo eer gobernatoor uu nagu dalacay, taasoo farxad labaad bay noo tahay. Taasoo dhaweynayna arrintaas, waxaan ilaahay ka baryayna inuu ilaahay loo siyaadiyo shacabka waxaa deeqa dowlad cadaalad iyo nabadgeli inay helaan. Taasna waxaa lagu heli karaa in la helo hoggaan wanaagsan, in la helo iyo inuu ilaahay noo ogolaado. Waxaan filaynaa waqtigii yareed uu shaqaynayay hadda markaan hadda tusaale ka qaadano inuu yahay hoggaan wanaagsan. Aad baan ugu riyaaqsanay maamulkiisii intii yareed hadda uu soo maray degmooyinkii gobolka gedo dhammaantoodba maamul usoo sameeyay iskuna xoray. Saan filayo baad ceel waa keliya inuu dhiman tahan hadda diyaar garaysanaha ceel waa keliya u dhiman ayadana inuu kusoo guuleysan doonaan baan rajaynaynaa. Waxaa kaloo nasiib wanaag noo ah asagoo degmada nadi marti ku adoo inuu u dalaco gubernatoora gubernatoorma uu u dalaco, taasa nasiib wanaag bay noo tahay. Maanta uuna dhex fadhiyo waa soo dhaweynaynaa, waa kula shaqaynaynaa, ilaahayna waa kuu baryaynaa inuu xilkaa kugu garab galo. Shacabkana waxaan ku codsanaynaa maamulkii lala shaqeeyo u baahan yahay, haddana lala shaqeynin wax weyn noo qabsoomayaan ummadda shacabka gobolka. Waxaan ka codsanaynaa maamulka sida loo soo dhaweeyay in loo taageero, loola shaqeeyo. Sidaas maamulkaan ku codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. بسم الله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وحنا كان السلام يا رمان سوف يقرأ شو شكا سخاس وحنا السلام يا برسا فوسر إيوه ابنه سهر الوضع والصلاة ما من كدر منه ودنيا الإبرة إيوه ابنه سكنه وروحنا بشر وكردون sida culimaamadiinka, odayaasha dalanka, ururka dhallinyarada, ururka hooyooyinka, ciidamada dalabka sida divishinka cusub oo noo imaaday, dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka oo dhan, xildhibaanada ama hee kuwa horaha noqdeen ama kuwaasa taagan ha noqdeen, dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka oo dhan waan salaamayaa. Xoogaa waa yaro jubbaysanaayo markii hore waxaa lahaa bunka markii la toorayo da'da iyo waxaa lagu tooraa ninba dan da'diisaa la raacay. Marka xoogaa dib baa mu yaro dhacay oo waan isku yaraa xoogaa waa yaro qaboobay aad baa rabay inaan la hadlo. Laakiin hadalkii aan aniga watay oo rag baa ka hadlay oo mayaal baa aniga horday ka hadlay hadda waxaan sheegay ma aqaano. Waxaanu taageerayaa raggii hore oo iga horreeyay oo hadlay wixii ay sheegeen iyo qodobadii ay ka hadleen baa dhammaan la qabaa. Hadalkana waxaa la yidhi la soo gaabiya barasaafka ilaahay waxaan ugu baryaynaa mid bayaxa oo allaha ka dhigo, ilaahay waxaan ugu baryaynaa mid cadaaladda ku shaqeeya allaha ka dhigo, xoogaayo waxbaa iska jirjiro oo wixii wax tabanaya iyo waxbaa gadoobay baa la lahaa iyo wixii gadoobsan iyo wixii wax tabanaya oo dhan kii qanciyo oo gacanta maya oo hada carabkiisa iyo hadalkiisa daawo noqdaan allaha ka dhigo. Waxaan ka tegay taliyaha xasilinta masarbakaal
asagana si khaas ayaan u salaamayaa sidaa meeshan ugu kulmay. Ilaahay khayr hana waafajiyo, ilaahay jana firdowsa hana u kulmiyo. Bara saabka cusub waxaan anagu gobolka intiisa kale ugu duwana, ee bara saabka dambarkiisii baa nafku dhiganay, bara saabkii baa dambarsanay, dambarkiisa daawo allah nooga dhigo, bara dambarkiisa daawo allah nooga dhigo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. سيدي هذا المعروف بدون ان نرضى مرمى عن يوسف انه المتن من هذا على صوب هذه ان شاء الله نحمد لانه هو بنعم اصوات عنه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. انا السلام يوحي سلوينا وحان لقاء إخلاتي هرق علماتي هرق مع التوقع معنى أكرا ويكد وانت هاي قلقوا واعد السنية وفريش علمكوا واعد السنية وفريش دالي يرد إيا تقاتيرت واعد السنية وفريش وقوا أفتوم كلاوة لقيمي مع التوقع معنى أكرا ويكد وانت هاي إلهي رام هذا السكالك انت السكالك كل سلامة وحان لقاء رقية هرق bara saafka iyo madaxda kale horta intay qabteen waajib bay ku tahay. Waxaa rabaa oo keliya inaan ka hadlo maalinaa ma badinayo nin yira hadda lintay oryaa dabiyi yaa gaar maa goodin yirahda miyin baa la yiri waa qasaxday wuxuu yiri warbix baa dheeraa ka soo kaxay buu yiri oo dhiinta oo been wey mugt xaggee soo martay sidkaaska baadina soo maray oo dhiinta نقال ما صار هذا لا بيرد زوج هذا وإنت ما كان صار هذا لا تنو هذيك أبو صار هذا وإنت هذا وحوي وحال الله ما في في البارها إلى أن تقول يا في البارها الدنيا وسيلة وين واتعلم سنة أي لا تنو ما صار كبير في البارها waxaan salaamahayaa gabdhaha soomaaliyeed oo sharafta leh
waxaan salaamahayaa dhalinyarada soomaaliyeed, waxaan salaamahayaa cid fallaala cidii wax garanayso oo ama mas-uul ku fadhida ama bulsho ku fadhida. Waxaan salaamahayaa ganacsiga reer Goro oo garab taagan maamulkoodii iyo deegaankoodii dadkooda. Salaam kadib, waa qariib, waa waqti ay joogto salaad. Wixii aan dhihi lahaynba waxaan soo dhaweynaynaa oo si farxad iyo sharaf leh aan ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha gobolka oo ahaa ku meel gaar, haddana ahaa guddoomiye buuxay, guddoomiye wada shaqayn wanaagsan. Waa ku garab taaganahay, waxaan ahaa gabdhihiinnii, waxaan ahaa muxuu ahay degmadaadii, waxaan ahaa dadkaadii. Maasha allah, hal yar leeya gabdhaha soomaaliyeed hay garab banaynina awalba qowladii naloo sameeyey ragu noo sameeyeen ahay 130, haddana inayna noqonin 110 oo aad garab istaagtaan ood hadashaan ood fikrigiisa iyo fakrigiina dhibataan baan codsanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. munaasabada ah waxaa loo dhigay gumaratooraha cusub
gobolka soo dhaweyntiisa loo dhigay. Waxaan doonaynaa in aanu nidhaahno Cumar Toore soo dhawow, dalkaagii dadkaagii oo ku jecel Heedoolow iyo Garbahaare iyo macnaha aan ka wada gobolkii gad oo dhan ku soo dhawow. Dadkaaga sida ii muuqata waa ku jecel yihiin reer gado. Ku soo dhawow, waxay kaa rabaan waxqabad, waxay kaa rabaan cadaalad, waxay kaa rabaan horsocod, waxay kaa rabaan soo dhaweyn, waxay kaa rabaan ogaansho, waxay kaa rabaan macnaha ma taqaanaaye in aad ogaato wax kasta oo ku yimaada ama cusri ah ama dhibaato ah ama jirro ah ama macnaha wax kasta inaad ogaato. Maanta mas-uuliyad baa kaa saaran gobolka gadoo dhan. Cidlaha kuu fududeeyo, waxaan ku leeyahay ku soo dhawow. Waxaan leeyahay shacabka, aan adig kale idiin sheegayaa, waxaa ii muuqata dad nasiib badan inaad tihiin oo aad hesheen qof fiican oo hoggaamin fiican oo cadaalada inaad heshiin inaad hesheen ayaa ii muuqata. Adig kale hambal yaa idin leeyahay. Midda saddexaad, waxaan arkaa in loo guuray oo la qaaday waddadii wanaagsanayd, waddadii dowladnimada, waddadii cadaaladda, waddadii nabadda, waddadii macnaha ma taqaanaaye waxbarashada, waddadii wanaagsanayd ee uu lahaa bulsha lahaan jirta in la qaaday baanu arkaa oo cagta la saaray. Waxaa la doonayaa waddadaas inaadna ka leexan, inaad garab istaagtaan, inaad la shaqaysaan maamulkiina iyo madaxdiina. Haddee waxaa weeye qofkii ka haran oo aan garab istaagin waa la yidhi su-aalad ma maada ratibalaya ninkii rata haanta weyn ku kala degaa qofkii ka haraa haantaasuu la degaya. Waa idin salaamahayaa afar iyo toban iyo boqolka aad ugu salaamahayaa mudane soo dhawow baan ku leenahay mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, soo dhawow, soo dhawow, halkaa allah kuu fudaayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ururka bulshada rayidka waxaan la imaanay imaanada kuma jira ururka dhalinyarada kalmatay guddoomiyaha ururka dhalinyarada Barre Maxamed. Marsaarka gobolka, taliyaha xasilinta, taliyaha qaybta booliska, odayaasha dhaqanka, hoolooyinka, dhalinyarada, dalmawdiinka, saraakiisha amniga, dhammaan salaam hadal horey baa loo yiri. Waxaan leeyahay waan ku darayaa rasaabkana waa cusub. Waxaan nasiib u yeelanay iyadoo laga xusaayo maxfadkiisa laga weynaynayo dhammaan gobolka gadoo dhan inuu anaga nala joogo oo nala fadhiyo kuraasta nasiibka u yeelanay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leenahay ku soo dhawow rasaab. Gobolku waa gobolkaagii, dadku waa dadkaagii, dadmadu waa dadmadaada. Dhammaan waxaan diyaar u nahay in wax kasta wanaaga aan ka shaqeyno aan ka qayb qaadano horumarka gobolka. Waxaan u malaynayaa degmada waxay kaaga baahan tahay horumar inaad hore u dhaqaajisid oo meeshii degmada waxaan ka rajaynaynaa waanan hubnaa sida dadkaaga. Aniga waxay ka qasanayaa mudane degmada waxaa ka jiro fadaado sida aad ka aragtay baraha bulshada, waxaa ka jiro shuurbiyood, waxaa ka jiro kolora COVID-19 oo kala siranaya bulshada kale. Waxaan u baahanahay adigoo degmada ku sugan maadaama aad gobolkooda anaga noqotay xafladaan inaan u fadhino inaad arrimaha soo sugeegto wixii aad ka qaban karto oo ilaahay ku waafajiyo. Asalaamu calaykum. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada, haddana waxaan ku soo dhaweynaynaa taliyaha xasilinta ciidanka gobolka gado mudane cabdiraxmaan cabdullaahi aadan wakaal gobolka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan salaamayaa rasaabka cusub oo noo magangelinayaa Cismaan Nuur Xaaji. Sidoo kaleeto waxaan salaamayaa kuna hambalyeynayaa barasaal ku-xigeenka dhinaca maaliyadda Maseex Cabdi Salaad oo isna goobta fadhiya taliyaha divishinka gobolka Gedo
gudoomiyaha degmada Dowlo iyo dhammaan maamulka kale ee ka soo qayb galay xafladda, odayaasha nabadoonnada iyo sanaadiinta dhaqanka, ururka hooyooyinka, ururka dhalinyarada, ganacsatada, bahda saxaafadda, dhammaan waad salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, munaasabadan waa mid kooban oo loogu hambalyeynayo maamulka gobolka Gedo ee cusub ee ka hanaqaaday. Marka koowaad waxaan leenahay soo dhawaada hambalyo. Maalimu waa kulay gudoomiyaha, waana si fiican u taqaanaan muddadii hadda ugu dambeysayna howlgal fiican ka sameynayay gobolka Gedo. Dabcan waxaa laga yaabaa dadka qaar ay isweydiinayaan oo baraha bulshada ay ku arkayay Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo waxaas inay iskaga wareersan yihiin. Jubbaland maamulkiiii sare oo la isku darsaday baa fashilmay, qolo kasta ayaa iskutashi samaynaysa idoogu Jubbaland. Taasaa meesha ku jirto annagaana majority oo wixi hadday fashilmeen goobta lagu soo hooyanayo waa taayada. Taasaa keenaysa wixii safkan soo maray inay yihiin dad reer Jubbaland ah. Shaqada socotana ay tahay Jubbaland, aaway Jubbaland ismaaya maya. Jubbaland waa sagaal degma saa hore ula socoteen, laba degma halkaa taalo. Hadday arrintii iskudarsigii maamulkii fashilmay, intii doorasho kale laga gaaray, reer Jubbaland waxay ku qasban yihiin inay shaqaystaan qolo kastana ay waxeed isku duwato. Taasaa waxay keentay in reer Jubbaland wixii reerwaxaa halkaa jooga ay isku tashi sameeyaan iyo isku xir maamuladooda. Waana kulay la qabanayaa caasimadii sida ku habboon. Haddii aan afka furno ree Jubbada dhexana, waxaan kulay ugu hambalyeynaynaa in ayagana ay ka soo qaybgeli doonaan Jubbaland cusub, lana tegi doono dhulkoodii caasimadda ay ku taalay. Halkaasa waxaan isla leenahay oo Jubbaland lagu dhisi doonaa. Inta ka horeysana Jubbaland labadan magaalo Sogol iyo inta kale oo Sogol baan ku sii noolaynaa, ayagana lagu gabali loo fidinayaa saantidaayo aan ku wada hadli doono oo wax dabadeelaya lagu dhisan doono oo awood lagu qaybsan doono. Adduunkana waa garanaysaa waxkaaba xataa ka jira. Hadday banki isfahan weydo majority baa lagu maamula. Majority Jubbaland halkaan yaalla. Waxaan kaloo rabaa kulay reerka la magacaabo hadda gobolka loo imaday, anugu dhammaan waan garanayaa macalinka iyo ninka.